waa barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan ingiriiska, la liigaha waddanka Spain, League One ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha isboortiga. barnaamijkeena kick off ciyaaraha isboortiga xilligan oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Muftin, oo aad ku barateen in barnaamijka uu si wanaagsan u ila daadheeyo. ciyaaraha premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiiso leh waxay kaga socdaan waddankan, isla markaasina waxaad moodaa in kooxaha qaarkood ay wacdaro ay dhigayaan, qaarkoodna xilligooda runtii aad moodo in uu gabaabsi uu ku jiro. isla markaasina 10 ciyaarood oo keliya in ka yar ayaa waxaa kaarsan ciyaaraha premiershipka. Muftin, kusoo dhow barnaamijka. daawadayaal, maalintii shalay ayaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester waxa ciyaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea. ciyaartan ayaa waxay ahayd ciyaar runtii aad i aad loo wada sugayay, isla markaasina labada koox ay ku xisaabtamayeen kooxdee markaasi awood weyn, maadaama kooxda Chelsea ay ku guuleysteen koobka sanadkii aynu soo dhaafnay. taasna waxaa noo sii dheer, tababarihii hore ee kooxda Chelsea ayaa waxa uu yahay tababaraha kooxda Manchester United. ciyaartaasi ayaad waxaad moodaa in taageerayaasha iyo midiyahaba si gaar ay u eegayeen Mourinho, oo markaasi la eegayay in kooxdiisa qarashka aadka u tirada badan galeen in ay markaasi wax ay ka bedeli doonaan habka ay u ciyaarayaan. ciyaartan ayaa dadbadii waxaad mooday in kooxda Chelsea ay awood aad i aad u wanaagsan ay lahayd, isla markaasina weeraro isdaba joog ah waxa ay ku qaadeen kooxda Manchester United. qaybtii hore ciyaarta ayaa kooxda Manchester United difaacooda waxa ay sameeyeen adeeg aad i aad u wanaagsan, isla markaasina uma aysan suurta galin kooxda Chelsea in ay halkaasi ay gool ay ka dhaliyaan. haddaasi u eegto khadka dhexe ayaad waxaad mooday in qaybtii hore ciyaarta Manchester United looga awood wanaagsanaa, laakiinse qaybtii dambe markii laiskugu soo laabtay ayaa kooxda Manchester United durbadiba waxa ay bilaabeen weerar aad qurux badan, laakiinse asxaabta United ayaa gool looga hormaray. taasina waxay ahayd cabsida ugu weyneyd ee markaas uu la kulmay tababaraha kooxda Manchester United, Mourinho. laakiinse daqiiqadii ugu dambeysa ayaa u suurta gashay in ciyaaryahanka Lukaku uu gool aad u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Chelsea, oo ciyaartii qaybtii hore waxay kusoo idlaatay 1-1. runtii ciyaartan waxaan dooneynaa in si gaar ah aan u falanqeyno, isla markaasina barnaamijka asxaabta runtii maanta igu martida ah waxaa ka mid ah Saigarushka oo runtii dib ugu soo laabtay waddanka Ingiriiska kadib markuu uu booqasho uu ku tagay Soomaaliya. Saiga Ruushka, kusoo dhow barnaamijka. wallaahi Saalim, waa ku dhowaaya, waa mahadsan tahay. Soom Kamil waa u xiisabanay oo intii aan ka maqnaa kowdhe dadkan waxay dhahaan maaragta niyo inta hadda waxaad rajaynaynaa gaalkacyi dhululka aan ka imid Soom Kamil in laga furo niyow dhegeysa. horta Soom Kamil ayaa dambeysa. hortii inta badan dadka Soomaali aad way soo madoobada, maxaad waaba soo caddaatay ka waran? imaankiisa uu sugan yahay, waxaan ahay maasha allah ahay waa kasta umalyaadabki dadka meesha marka ay tagaan cabsi ay ka qabaan, lakin haddii ay waddanka tagaan cadaanta intu ka badan ay cadaanayaan. ada haddii inaan ku wadaan rabaaba asxaabta runtii sida aad daawanaysaan Saiga Ruushka, runtii welcome back ayaan leeyahay maadaama uu dib ugu soo laabtay dhulkiisa hooy ma dhihi kara, laakiinse dhul uu dhow yahay inuu ku dhasho.
maadaama qabuub aad u fiican uu jiro, horta nasiib wuxuu ku yeeshay qoraxdii Muqdisho uu kasoo yar nastay. Waqti barf uu kusoo aaday, maantana waa dareemaysaan quruxda ka muuqata sayga ruushka. Daawadayaal, waxaan dib ugu soo laabanayaa barnaamijkeena kick-off ciyaaraha isboortiga. Ka waran sayga ruushka, horta shalay waxaa igu maqaalo ah koob kafe inuu kugu daatay markii goosha lagaa dhaliyay. Arrintaas maxaa ka jira? Arrintaas xaqiiqo waay. Haye kode haye inkasta markii goosha lagaa dhaliyay, ma markii aad goosha aad barbar dhacday? Walaal Saalim, hadda aniga maadaama aan comment meeshan aan ku jiro, aniga hadda taageero koox ma sheeganayo. Hoos wixii aan u qabo magaalada dhan laga hadlayo, waxaa leeyahay ninka sayga ruushka ah koob kafe shalay ku daa abu dhawac ku gaaro taas ilaa koobka ninka igu daadiyay waa igarab fadhiya. Mubtid, runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, waana isla daawateen. Ka warama kooxda Chelsea gooshii ugu horeysay markaasi dhaliyeen? Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaalim, runtii Chelsea waxay ku bilaabeen ciyaar fiican oo macnaha is-afgarad leh oo iskaashi fiican leh, baasas fiican sameynayeen, weerar fiican ay isla sameynayeen, birta ayay ku dhufteen daqiiqadihii ugu horreeyey, goolkaas sidoo kale waa la badbaadiyey. Sida ay ku bilaabeen si fiican ayay ahayd, weliba gaar ahaan qaybtii koowaad oo dhan maaragtay Chelsea si fiican ayay u ciyaarayeen. Waxaa u maleysaa Manchesterna qaybtii hore inay isku dhex yaacsanaayeen oo aysan u ekeen koox gurigeeda ku ciyaaraysa, aysan u ekeen qaybtii hore aysan u ekeen. Gool aad u qurux badan oo qaladka runtii aan dhihi karo difaaca Manchester United ayaa lahaa, because habka ay ninka goolka dhalay ugu wada hareen sida uu markaas baalka uu kaga soo galay baxay, iyo sida ay ugu wada hareen saddex nin ayaa hal mar ka istaagtay dhexdooda ku ordo laga baasay. Marka waa qaladaadka ugu waaweyn ee macnaha ugu xun ee difaacyada ay galaan. Marka waa wax aad ilaalinaysid, waa qofkan dhuumanaya waa inaad ilaalisid. Marka qalad ay galeen ayuu ahaa, wiilena wuu ka dhaliyey goolkaas uu ka dhaliyey. Goolka markii laga dhaliyey kadib waxay isku dayeen inay macnaha ciyaartii isbeddel ay sameeyaan, Man United ay sameeyaan. Runtii way isku dayeen, wax fiicanna way sameeyeen, ilaa ay ka gaaraan barbardhici ay ka gaaraan. Runtii marka qaybtii hore waxaa u maleysaa in 65% ee Chelsea ay ciyaarta fiicnaayeen. Laakiin fiiri iyadoo jirto, yacni arrintaas iyada aan ku sheega Baloonigaas dhexda waa la marsiyey, uu yiri hadda saaxiibkay oo sida boosishikeeda khaladkeeda kooxda ma yeelan kartay, waxaa yeelan kara ku sheega ninka midyaanaha ka dhiilaya ay yeelan kara. Sababto ah waxaa wayno ninkaasi waxa waaye control inuu mar walba uu u ahaado waaye ninka ordaaya ama midfielerka ama oo kana strikerka xataa raacitaankiisa isagaale si libero uu u noqdo ninka maxaan dhilaa shanta numberkeed miduu ka dhiilaya ay tahay. Marka waxaa jira khaladaadka, marka aad fiirisaan kuya ciyaartooyda qaarkood waxa khaladka sidaas wuu uga dhici karaa. Taasna negligensadeeda kooxda ma yeelan kartay, waxaa yeelan kara shaqsi, ayaa yeelan kara qofka. Daawadayaal, daqiiqadii 32 ayay ahayd markii kooxda Chelsea ay goosha ay ku hormareen. Ciyaaryahanka u dhashay waddanka Brazil, William, ayaa waxa uu ahaa qofkii gooshii ugu horreeyay kooxda Manchester United ka dhaliyay. Laakiinse daqiiqadii 39-aad ayaa gool aad u qurux badan kooxda Manchester United waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Lukaku, sayga ruushka. Ka waran gooshaasi iyo sida uu ciyaartiisa wax uu kaga bedelay Lukaku. Iyo aniga maadaama yani maaragtay aan hadda yani commentator aan ka ahay maaragtay ciyaaraha, ani Lukaku marka aad fiiriso hab ciyaartooyba ma ilaalay, laakiin nin khatartiisa la waay. Khatartiisa nin le waxa waaye oo maxaa dhahaypowerleyah alor waxa waa striker. Annaga waxaan arki jirnay tabar aan lahayn oo yaraan arki jirnay, striker xoog leh. Haddaa ogaanay marka ninkan Lukaku la dhahay yani maaragtay goolkaas uu dhaliyey iyo dadaalkiisa sida uu yahay iyo sida xooggiisa uu aaminsan yahay maaragtay hadalkay mid waxa waaye waxtar weyn u leh kooxda Manchester, mid waxtar weyn u leh inay taab ku sheegto. Daawadayaal, qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay hal gooli ahaal Manchester United iyo kooxda Chelsea. Kadib markii ay la kulmeen tababarayaashooda ayaa ciyaartu wax iska bedelay, isla markaasina kooxda Manchester United waxa ay bilaabeen in ay isla qabsadaan siiba qadka dhexe oo aad mooday in ciyaaryahanka Matic iyo wiilka aadka u da'da yar ee haatan kooxda kusoo kordhay ee lagu magacaabo McTominay aad moodo in ay ciyaartu ay wax weyn ay ka bedeleen. Taasina waxa ay keentay in 19 jirka cusub ee McTominay kooxda Manchester United uu safta ciyaarihii ugu dambeeyey. Ka waran ciyaaryahankani McTominay. Bismillahi raxmaan raxiim. McTominay runtii waa ciyaaryahan aad u fiican, runtii wuxuuna lasoo baxay dardar aad u fiican, da'da uu jiro iyo qaabka uu ciyaarayo isuma dhow. Waa nin aad u da'yar,
لكن هو عيارة وليبا نين هذا جرام كقسم عنين ويا أرجع عمل أيوة عيارة رنتي وح وأنا تحسن ومدة كانت إن سكوب قبضان سكوتلاند يو إنجلترا قف كي عيارسين لا لبضة قرن بو حق يوله هو عيارة كره مركا لبضة بهدو حليهن ووعنا مركا أسيب سيشن كوجرة مركا وعيارين رنتي أدوفي عن قيبت الدم بمركز سكسو نقضي وحايد وحاد مدى إن الماتج يساقو لحظة لوريغان شقب بضان أي كاقبتين ومعناها درينج ووتر إيو كانت كوبدي وذي وايين جلسي مركا ما يريد نسيداس إيو لوريغتي مركا مركا أفيري سيد عياري هر أصول عيارتي مانشستر يونايتد قيبت الدم بعيارتي عيارتي هدي عياره سداس وكل وضع عيارته رنتي وحاي ولا ترتمي له معناه مانشستر مانشستر ولا ترتمي له لكن وحمل إيسا إن عياره إيسا سيد توس سقوط وضع حرنان لوكاكو شل وحوس مي رنتي وحدي كرا أنا وحو آمان وفتماج قول أيوة للي قول كلا إسق أيات ديبي إسق أيات ديبي حضرنا وحوق قبته شقاءات وبدنا وشقاءنا إن بوكس كان نك وحي اللي جربي وحوين أيوة قبته كريتك بدنا أيوة كفرناد ونن كان العقد اللي جسوا بحيي يو وح ودلنا اسمها أيال لها لكن إن شاء الله يسفي عن أيوة أشقي هدي وسيدم كسي وضنا وحنا قل لها وحنا قنا حدك الله عفي عن سيجروشك والله أردت أرتا وكهد لي محن لي لها صاحبك أنا اعتراف كاسمها يعني لوكاكو إنكستو يعني ما أردت شلي وحوين مذو قبت أيتها كل شيء يعني عيارتها سواها ومالينه إسكعد مالينه إسكم مدودها كل شيء مركات فيرسو لكن مانشستر عيارتو إذا إيقبتوها وعيارتو مقع كلية مرمرة مقع وحوترة مقع وحوترة كل شيء يعني أيضو مانشستر هاد عيال هدي ماشي إيقي ساعتها وعلاها مانشستر كوح علوس واي علوس كداس عبسيدة اللقاقة بقى كوح كستو حيوق لمذا يكعبت أيتها عبسيدة كينيسة لكن عيارتي شلي عيار مانشستر عيار آد يا آد أسر رئيسي هيد يعني لوكاكو نشلي دادالك أسو بي قولك قول لي قولش قول لي بابي انت بموجه دادك هيد من أمان تهد أولي هيد إن هيدو يعني ما حقير أنك هكذا لك وحنا جيننا نكست إنو مدو سيوال إنه نقط داود العيارة هذه دقيقة دي تذوات الشناد أي كوح المجلس يونايتد وحسو قرتو قشي إن قوشي أي قوش كرة عدي أي قوبتاس أي كلاليان وحاود لي عياريهان كاليندقا أو كمد أحولك قرنكا ودنكا إنجريسكا isla markaasina ciyaartani hadii aan soo gabagabeeyo maadaama aan waqti aan siiyay positionada 65% waxa haystay een waxaan dhihi lahaa ila iyo konton iyo 6% kooxda jalsa waxaad mooday in positionka kooxda Manchester United loogu wanaagsana halkay 44% kooxda Manchester United ay lahaayeen dhanka basaska habka ay kooxaha u complete gareeyeen ayaa ugu yaraan 700 ee lix baaso aad qurux badan waxa dhigay kooxda Chelsea halka kooxda Manchester Unitedna ay sameeyeen ilaa iyo 300 iyo 3 baas ciyaartaasna waxay ku soo idlaatay hal gool ahaa laba gool ahaa ay guush ku raacday kooxda Manchester United isla markaasna kaalinta labaad ay haatan ay ku jiraan waa ciyaaraha Premiership-ka ee waddanka Ingiriiska waxaan u gudbayaa in ciyaartii kale oo runtii ay bulshada waddanka Ingiriiska ay aad iyo aad u wada sugeeyeen waa ciyaartii finalka ahayd ee maalintii shalay runtii Premiership ku soo laaban doona ciyaar final dhaxmartay kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal koobka lagu magacaabo Carabao that's correct kooxdan koobkan Carabao waxa la oran jiray koobka Colin Cup ciyaartan ayaa waxa la filay in kooxda Arsenal ay ciyaar aad qurux badan ay soo bandhigi doonto laakiinse nasib daro ma jecel in aan aniga si falanqeeyo laakiinse waxaan gudbinayaa saaxiibkay Sayga Rushka inta aan su'aasha isku weydiin horta hore sidee looga daawadaa Muqdisho ee ciyaaraha Premiership-ka iyo ciyaaraha kale wallahi marka fiirsa adiga Muqdisho iska dhaaf galkacay oo laga daawadaa ciyaaraha Premiership-ka aad iyo aad adduunka dhan marka aad fiirsaan ku sheegada keega maanta tiknoolajiyada waa galkacay sidana loo daawadaa weyn yar Muqdisho bisa laga daawan jirnay galkacay ma tagtay tagtay warmiya galkacay mesh kaliyo bu joogay buu ku jiraa aniga sida aad sheegaysid aniga joogtaan aan joogay ma jirto galkacay waxaan noo joogtay waxaan ilaahay urra badan sports san hatta ku qabanay mesh ma insha Allah waxaan ku sheegayaa Soomaaliya marka aad fiiriso maanta yani horumar ay gaartay sportska waa yani kulli idinka hadda maadaama Saalim ninki iyo
نكانوا عيارتو قال كعيدي هرا حسوسنا أنا تيهرا أوكي تيهرا دا حسوسة تيهرا وابدل انتي ما انت عمكو شيئا ما انت قال كعيو يا حمر وحبي اسم الله مانا كاقهد لها مركات فيرسو هدي اسم الله نغطو شعب كحتا هدين نغطان كاقهد لك اسبورتك مسلا عيدك هلي اسبورتس وحول بكل قود هان قال كعي ما انت وحي قارتي هرمركي أقوينا وحنكو شيئا اسمها وحي قارتي اسمي يا حمر وخليتي قارتي شعبك وحو نغضي هدي شعبك درات أذيك اللي قلت لنجري قال كعيو ما انت ددجل عسنة دبع عسنة نغضي مالك وحن كليها وكاسا ما انت وحب رشدي هذا ما انت قال كعيو حيابها كفرا وحاجري هذا فيري وحاجري أرور قال كعي education center peace and development لانه أجران كان هذا ويعني أما سبورتس كاس مركز أي نقطة أنا وح كلاقي بقى هذا إنه اسمه يسي ويسي أما هدي أي نقطة معني له هذا اللي يرد أرورن تودي يعني وح important تيجي أهان كذا هذا هدي أي نقطة مساكين تي أرورن تودي واحد صار كل جود أنا مركز كم هذا عيار هذا لوج داود عيار هذا لوج داود هذا لوج علي عيار كان كبر مالتي شلي جلسي عيار عن الله أرسنال يو مان سيتي أرسنال مان سيتي مان سيتي كوعد الله هاي هو باور جيران كل شيء مركز حقرات أن سوبينين أنا قتاجر وحي هوس أن أقوى هانو جار كده آتان كعادلا لكن مان سيتي هو باور جيروه مان سيتي يعني كوه ما أنت كوه أبو بعدي كرتوا ورفقي قليل وهم كل شيء مان سيتي مركز وهم كل شيء إنفستمنت فرما عيال تقدم بسؤالك بدي ولا ساعات أنت تيكوريسين عيال تي هذا اللي قبل ذي كا أرد بلوني قام عادي يمدوا لي بعدين تبوجي ده نصيبه ينقون كرتها لكن مركز أت في رسام كل شيء قال عيارتوي وحوى اللب لاعبين في عن وكان عرق أنا إنك تاجرا وما هي كل شيء لكن واحد في عن قف قرال إنه كان نقطة واحد جرع أما واحد نبتع عيارت الشلي رنتي سدح قول أو كلن إبر وح كوب كوك هذا كوح هذا مان سيتي إن رنتي دليش هذا وبدنا تسيب كوح هذا أرسنال عيارتي لفلاي ما إيش الصعب لكن باسكو دو حد مودا انت بدن اني بيردرينين ويرك واحد مودا اني شامبل اهين اسكو حدات سنايين توبره واحد مودا ان مرق خركود ولا دغالاي توبره كلا كوخده مان سيتي انت هسك ورن المفتن سالم ورنتي ان ارسنال عياره ان او برني شله سوما بندغين اسبيشلي ان ارسنال كوخا كلا و خي كغه دونيد ان كوبدا ايي هين جيرين باسس بدن ايي سمين جيرين koox ka soo horjeedo halaga dhaliya iyaga ama hadhaliyana waxay ahan jireen koox kubada haysta baskoodan aad u qurux badan yahay ee kooxdana uu ka muuqdo macnaha isfahan koox ahaneed uu ka muuqdo shalay macnaha ciyaaray aan ugu baranay oo sidaas aha ma laheen ee dhinaca baasaska haday naqdan dhinaca janis abuurka haduu noqdo ee intaas midna ma laheen ee especially qaybtii hore ee daqiiqadii ugu horeysay waxay heleen janis aad u fiican oo runtii aan dhigi karaa hadii janis sidaas ay dhalin lahayeen ciyaarta sida ay u dhacday isbeddel wuu ku iman karay hadii janisidii goolashii ay heleen arsenal bilowga hore ay dhaliyaan ee isbeddel ciyaartu wuu ku iman karay oo sidan si ahaan laheen laakiin janisida ay qasaariyeen kadibna kooxdan Manchester City waa kooxdii aad u fiican dhinac kasta kubada iska dhistay hadii ay naqalaad kooxdu inay kubada ka holda garays ay ka haysato hadii ay naqalaad inay janiski gool ay ku dhalin lahayd ay abuurto runtii koox dhinac kasta hadii is difaaciiso hadii weerareeso qaab koox oo wada jir ay u sameeyaan marka markii janiska lagu helay oo ay qasaariyeen iyagu toodi ayay abuureen runtii weyn ku faa'ideen kooxdina way la wareegeen dawadii ciyaartaasi koobka waxa ku guuleystay kooxda Manchester City waana koobka ugu horeeyay oo ay markaas ay ku guuleystaan kooxda Manchester City een kooxda Manchester City rajadooda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay laacibkooda Aguero sida u jeedaan waa ninka haatan hoggaaminaya gool dhalinta tababaraha kooxda Arsenal sida u jeedaan aad iyo aad ayay runtii ay sanadkan culays aad u weyn u saaran yahay madam haatan ay ku jiraan kaalinta lixaad isla markaasna ay haystaan oo kaliya 45 dhibcood waa dareemi kartaan inta u dhaxeysa kooxda Manchester City iyo kooxda maxaa la dhahay Arsenal sidoo kale Arsenal waxa mudda inay ciyaar ay la yeelan doonaan sitamaankan aakhirkiisa do Ebral ka noqdo kooxda Manchester City ciyaaraha Premiership ka ah runtii taageerayaasha kuma faraxsana sida ay wax u socdaan een tababarahan uma kamid baxaya waxyaalaha soo dhan waxaad moodaa arimaha mugdiga ugu weyn ee saaran waxa si toos ah u daawanaysan barnaamijkeena kick off ciyaaraha sportiga
waxaan si toos idinka soo gudbinaynaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Khadka taleefanka waa inoo furmi doonaa dhowaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa hadduu eebba uu raalli uu ka noqdo in aan wareysi gaar aan la yeelano say ruushka iyo sida uu arko isboortiga Soomaalida. Waxaan isku dayi doonaa maadaama muddooyinkii dambe dhallinyarada aan aad aan kaga hadlaynay in uu barnaamijka uu noqdo mid flexible aho yaro dibacsano bulshada Soomaalidana ay aad iyo aad iyagana aan doonayo in ay aad ay kaga faa'iidaystaan. Kooxda Liverpool ka warama. Kooxda Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Runtii daqiiq saacado ayay waxay ka haysteen kooxda Manchester United kaalinta labaad. Ka waran muftin. Liverpool runtii marka aad fiirisid ciyaartoyda ay haystaan iyo meesha ay ku jiraan isuma dhawa runtii ciyaartoyda ay haystaan ma aha hal marka u fiirisid ciyaartoy aad macnaha gool classic u ah oo ma aha runtii taas waxay ku tusaysaa iyo kaalinta ay joogaan in macallin fiican ay haystaan oo macallinkaas uu rabo shaqada isaga uu ku talagalay inuu la soo shirtago ciyaartoydiisa ka dhaadhiciyay runtii waxa ay ciyaaraan ciyaar ah press oo macnaha weer joogta ku badda marka idin ka dhuntana daqiiqada gudahoodu ana soo cishataan raacis adag dhibaato way jirtaa markii ay game gaaraan 70 daqiiqo inay wada daalaan Liverpool aan ayay ku tahay because waxa keenaya breska badan ay raacayaan raacista badan iyo shaqada badan ay qabanayaan laakiin wuxuu taasi u sahashay in ay kaalinta labaad iyo saddexaad yimaadaan runtii waxay macnaha toosh ku ifiyeen inay top 4 iman karaan hadda. Ay top ugu waxaan lagu ogaan karaa adiga 3-4 ciyaar oo soo socota kadib ayaa lagu ogaan karaa sayruushka. Walaa marka fiirsan ku shii Liverpool waxa waye koox aniga aad in u fiican tahay fikriyan aan qabo yani maanta meesha ay ku jirtana meel kasii horeysay inay joogto laga rabay inay ahaato laakiin nasiib darrada waxay tahay waa sidii mufti hadda uu sheegay waxa waye yani dadaalkooda iyo nasiib darrada meesha taagan mid islaamay ah. Daawad ciyaartan 4 gool oo kooban hal waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Haddana waxa ay ku jiraan kaalinta saddexaad ee Premiership-ka ee waddanka Ingiriiska waxa ay leeyihiin 17 dhibcood. Daawad ciyaaraha Premiership-ka ayaad waxaad moodaa in runtii la soo gaaray xilliyadii cabsida badnayd oo runtii waxa la ciyaaray ilaa 27 ciyaarood. Waxaan aasaasan u leeyahay kooxo waaweyn sida Swansea City, Stoke City, West Brom ayaa waxa ay ku jiraan qalqal aad u weyn. Laakiin sida aad la socotaan kooxaha sida Crystal Palace, Southampton, Newcastle United ayaa iyagana waxa ay yihiin kooxaha afka u saaran in ay ka haraan ciyaaraha Premiership-ka ee waddanka Ingiriiska. Aan isku soo duubay ciyaarahan ayaa waxay yihiin ciyaar aad qurux badan. Runtii farsamayaqaanka aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa laga mararka qaarkood inaan ilaabo kooxda caanka ah ee Tottenham oo iyagana ciyaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Crystal Palace oo iyagana ka dhisan magaalada London. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 1-0. Ciyaaryahanka caanka ayaa mar walba waxa uu dhaliyaa kooxdaasi Tottenham goolasha. Waxa uu yahay laacib runtii haatan la filay in ciyaaraha adduunka kulli markii la qabto ruushka lagu qabto sida uu yahay. Asxaabta iga waran kooxda Tottenham. Tottenham laakiin sida aniga hadda yani u sheegtay Harry Kane ma aragtay ana khatar weyn ilaama leh barkay waxa ma dareemaa in culus ba inuu yahay markaad fiirsan ku sheegay. Harry Kane 100 gool in ka badan uu dhaliyay waa la socota. Taas hadda aniga adiga kama murmeyno moqti laakiin waxay taagtaa ku sheegay adakay qof walba aragtiyo si u leey nin fudud oo ma aragtay fursadadiisa iqtar ay tahay sida ama aan kaaga hadla man of the position waa asaga. Positionkiisa uu ka ciyaaray iyo sida uu u dhaliyay ku sheegay. Harry Kane ninka la dhahayo waa positionkiisa waa striker uu iska jooga laakiin fudayd ma leh. Creative ma soo dhisaayo sidoo kale taa asagana ma waan ku sheegay. Alor aniga inta aan dhalil ahaan yani waxaan u leeyahay waxa taa ku sheegay positionkaas uu ka ciyaaray waxa la rabay ku sheegay inuu farsamo uu leeyahay laakiin waxa Bologna meesha ka soo baxay kaliya inuu wax uu ku dhaliyo unbay noqotaan ku sheegay ama Bologna asaga si fiican inta loo siiyay maxaa dhiraa akshi kale ama talaabadeed mid uu qaaday inay noqotaa. Harry Kane yani waa nin Ingiriis kulli marna
dul ma dhacay taas amiraad u ahaa ka madam in ingiriisi hay runta anaga si gaar ayaan u taageerayna madam u yahay in gangoosh aan filayo in ciyaar adduunka uu goolal badan oo dhaldhaniyo u dhageyso ingiriisi ma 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 ka taxaqayna ka hadlayna abti xaq waan ka wada hadalnaa like sometimes waa in aad taageerta wadanka kunoosha adiga ingiriis ma taarto wariyo ana ahsan u soo binaa wadanka yaan caroon ani ahsan u soo binaa sababta ma taqaana inaan istoosinaan rabaa hadii adiga istoosis aad rabin oo aad rabtid wax walba inaad maxaan ilaa jilac ku qaadato adiga way markaas wariyo in ingiriis ay waxaan rabaa in kooxdeed ay badiso daawad yaa ciyaaraha premiershipka wadanka ingiriiska sida ay u kala horeeyaan kooxaha kooxda Manchester City waxaan jeclahay in farsamayaqaanka hadda u suurta gasho uu noo soo gudbiyo kooxda Manchester City ayaa hoggaanka hayaan waxa ayna leeyihiin 72 dhibcood waa tiro aad u tiro badan runtii yaa ku xiga kooxda sayga ruushka oo iyagana ku jira kaalinta labaad Manchester United 59 dhibcood runtii waa fiicantiin muhammad kooxda liverpool ayaa waxa ay ku jiraan iyagana kaalinta saddexaad 57 dhibcood tottenham iyagana waxa ay leeyihiin 55 dhibcood waxaad moodaa kaalinta saddexda koox ee doonay in ay ciriirsadaan champions league in ay runtii aad u adag tahay ilaa iyo haddii aan imaado kooxda chelsea waxaa la kala leeyahay 59 dhibcood ilaa iyo 53 dhibcood intaan qaybtan ka bixin yaad u maleynaysaan inay afarta koox City ka saar saddexda kool oo Champions League soo galay muftin koob runtii marka Man United Liverpool Tottenham Chelsea runtii marka laga hadlo aad ayay u adag tahay in la saadaaliyo kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afraad haye runtii way adag tahay yaad u maleynaysaan runtii aniga hadaan saadaaliyo oo fikirkayga aan cabiro Manchester United Tottenham haye iyo Liverpool hay sega aniga Chelsea iya kale ma barraad ma wax kale aniga Chelsea kaalinta labaad saddexaad afraad iyo afraad Chelsea cool. United maxaan ila City iyo waxay noqonaysaa iyo Liverpool ha aniga Salim ahaan waxaan jeclahay Man City hadii laga saaro kaalinta labaad saddexaad afraad Liverpool Manchester United iyo kooxda Chelsea isku aragteen isku wada dhownahay daawada ciyaaraha premiershipka wadanka ingiriiska qaybtaas aan kaga baxo maadaama runtii aan haysto 28 daqiiqo aan umaleynaya ama ilaa iyo 15 daqiiqo waxaan doonayaa inaan u gudubno dhanka soomaaliya daawadayaal maalmihii ugu dambeeyay waxaan isku dayaynay in dhalinyarada soomaalida ee meel walba caalamka ay ku nool yihiin haddana telefishinka Somali Cable si barnaamijka qof ciyaaraha isboortiga in aan si gaar ah u soo qaadano waxaan soo gudbinay gabadha boxingka oo aad aragteen sidoo kale waxaan soo gudbinay ciyaaro kala duwan oo ay dhalinyarada Soomaalida ciyaaraan iyadoona aan ahayn kubadda cagta taas waxa dareemi kartaa in rajada dhalinyarada Soomaalidu aad aad u wanaagsan tahay walow bar dhibaatooyinka ugu weyn ay ka taagan tahay xiriirada kubadda cagta kolayga ciyaaraha fudud oo isboortiga Soomaaliya inaysan sidaas isiraad u saaran dhalinyarada Soomaalida siiba kuwa qurbaha ku nool mar walibana laakiin waxaan naga go'an in aan soo gudbino aragtideena dhabta ah inagoona markaasi si gaar aanan u eegaynin shaqsiyada ama dadka markaasi maamuladaas haysta laakiin waxaa qofka bini'aadanka sharaf u ah in xilka loo magacaabay inuu markaasi si wanaagsan u guto bulshadana iyo taariikhda Soomaalidana ay ku xusi doonto maalin nolosha ka mid ah waxaan u gudbayaa sayga ruushka Muqdisho iyo magaalada Galkacyo waxa uu kala kulmay siba dhanka isboortiga sayga ruushka bismillaah horta waa mahadsan tahay marka aad eegto maaragtay aniga Muqdisho waxaan kala kulmay isboortiska sidii waageen uu ahaan jiray Soomaanti ay inay kala duwan yihiin haye inuu maanta sareeyo haye markay waageen waxaan ku sheegay 7 koox ama 8 koox ama 10 koox waxa ay meelna aan u dhici jirin haye waxa ugu dambeeyay 68 ugu dambeeyay koox hoos u dhacda anaga waageen 68 iyo 67 iyo xilliyadaas ma bal dhici jiray maya waa la dhici jiray waa la iman jiray kaaga hadlaa waxa jiri jirtaan ku sheegaa seerisi a jiri jirtay seerisida seribi u soo gudoomi jirtay seribida seri a u soo gudoomi jirtay wixii ugu dambeeyay horta soo galay anaga aan ahayn bankigaana ahayn bankiga waa ugu dheer jirin iyo fiat a waxay soo gashay in ay timaado seri a dan kaaga hadlaa muddo yar gudaheed waxa dhacday wax hoos u dhacay in la waayay wax soo kordhanaya in loo aan xilligaasan ku aaday xilliga la wada baasay okay xilliga la wada baasay okay hadda waxaa jirtay hadda waxaa dhacday aan ku sheegaa in
isbeddel weyn u meeshiimid seri sidi sidi waagi hore tahay seri B in la yimaado seri A inay timaado oo laba kooxood hoos ay u dhacdo seri A-da laba kooxood seri B ha labana soo koraan yani horta nidaamka sports horumarkiisa uu gaaray horta maxaan dhilahaa kaasu noqday marka horta taas waa dhalinyarada ka waransay si activity u socdaa yani waxa marka aad fiirsan ku sheega sportivada ama yani ciyaarihii waxay noqdeen ciyaaro casri ah oo maanta lagu tartamayo sida aad aragtaa oo maleeya markii waa ugu horeysay sideed dad ku dhacdada ayda jir jirtay hadda yani waxa soo kordhay hay-ado fara badan shirkado fara badan inay kooxa ay wada leeyihiin ay kooxa ay leeyihiin kooxaas leeyahayna in horumar weyn maxaan dhilahaa wadanka sportsi inuu muuqdo u jiro marka magaalada Galkacyo Muqdisho waa la socdaa inta badan mise Facebook ama meelaha badan ciyaaraha waa la soo gudbiyaa ka waran magaaladaas magaalada Galkacyo waxaa jira sportska yani dad aad iyo aad maxaan dhilahaa ugu weyn oo ugu horeeya waaye xataa waxaa jira maaragtay ado oo dhistay maaragtay koox ama ciyaaro qabtay ana hadda ciyaar waxaa jirta maanta oo Galkacyo Education Center Peace and Development ururkaas uu qabtay oo maxaan dhilahaa oo ka dhacday Galkacyo oo yani mid aan ka qayb galay ee ahayd oo yani maaragtay si fiican marka Galkacyo marka aad fiiriso xataa waxaa jirta ma ku sheega yani hay-addaas hadda aan kuu sheegay inay dad fara badan maxaan dhilahaa maanta mid waxay u qabatay ay tahay ama saakiin ha ahaato ama ha ahaato arday iskool ha ahaato ama yani maaragtay dad derbi ka dhacay ama meel ka dhacay ama ciladahaas oo dhan guud ahaan maaragtay tu maanta waxqabadkeeda mid muuqda ka dhigtay inay noqotay marka waxaa jira xataa ani waxyaaba ama rekoor aan kasoo qaaday waxaanoga warantaa xagga garoomada gaar ahaan kubadda cagta lagu ciyaaro magaalada Galkacyo sidee yihiin garooma ma leedahay magaaladii oo lagu ciyaaro oo dhalinyarada ay ku soo baxaan ma leedahay garooma kooxda markaad fiiriso garoomo waa jiraan laakiin garoomadahi waa kala yihiin aan ku sheegay hadda ayaanu ciyaarta waa la qabtay lagu leeyahay for example garoomo waa jiraan Galkacyo yani maaragta oo lagu ciyaaraan ku sheega laakiin ciyaartii waxaa la rabaa ciyaar joogto ah in laga dhigo ciyaar yani ma aragtay waqti in loo yeelo loo baahan yahay in laga dhigo ciyaartoydii si yani ciyaartoy badan ay u soo baxdo alloora waxaa jira meesha hadda ururka aan sheegay waxaa soo dhan guud ahaan miduu u qabto ayay tahay laakiin waxaa la rabaa dadkii inay joogteeyaan la rabaa wixii alloora dadkii joogteen lahaa ama wixii joogteen lahaa waxaa la rabaa inay ku tartamaan dadkii waddanka deganaa ama hay-adihii ama waxyaabahaas guud ahaan haddii ay ku tartamaan garoomo waa loo hayaa ciidan waa uhaysaa waxalbeet way uhaysaa daawadayaal sida uu sheegaysay ruushka waxaa jira dhaqdhaqaaq isboortiga oo kubadda cagta ah oo soomaaliya laakiin waddanka waxaad moodaa inuu aad u liito isboortiga kala siiba oradada oo ay soomaalidu ay caan ay ku tahay waxaan middaas aan kala midnahay waddankan ingiriiska aan ku noolnahay isla markaasina ay ku nool yihiin kumanaan soomaaliya dhalinyaro aada u tiro badan ayaa waddankan ku nool dhalinyaradii waxaad sida aada la socotaan dhibaatooyin aada iyo aada u ba-an ayaa waddankan ku haysta dhalinyaradii muddooyinkii dambe waa la socotaan qaar badan oo ka mid ah inay haatan ay qabuuraha jiraan oo jidadka lagu dilo taasi runtii inta badan waxa ay keenaysaa qofka soomaali oo dhiigga leh inuu ka gilgisho marka wiil soomaaliyeed lagu dilo jidadka qaaradda yurub iyo maraykanka arrintaani runtii dhowr mar ayaan ka hadalnay in dhalinyarada la guubaabiyo in dhalinyarada waalidiinta isku dayaan in goobaha isboortiga la geeyo si ay kaga fakadaan cadowga jidadka u taagan magaalada London sida aad la socotaan intaasoo ciyaar ayaa la qabtay laakiin waa sida seega uu sheegay sanadkii hal ciyaar la qabtay wax ma tarto sanadkii hore ciyaarihii la qabtay iyo inta u dhexeeya dhexdooda dhalinyaro badan ayaa waddankan ku geeriyooday subxaanallah ilaah uu naxariisto waa mid runtii aada aada loogu gelgasho waa mid aanan wanaagsanayn waa mid la doonayo in ay soomaalidu ay isku dayaan in ay dhalinyaradooda activity u sameeyaan ama swimming pool caruurta la geeyay galabtii inta guryaha lagu hayi lahaa laakiin sooyo walibe aab walib waxa uu calaacalaa marka wiil soomaaliyeed lagu dilo jidadka qaaradda yurub canada iyo maraykanka meel kastaba ahaadee waxaan ka codsanayaa bulshada soomaalida in ay caruurta ay runtii waqti ay geliyaan inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalo kale oo aanan markaasi dan aanan ugu jirin aada bay noo dhibtaa haddaan nahay bahda isboortiga ee waddankan ingiriiska in wiil soomaaliyeed dhiiggiisa uu ku daato meel walba oo caalamka ah soomaaliya waxaad moodaa inay kasoo bogsanayso arrimahaasi ahaata aan ka hadlayo isla markaasina dhalinyaradu isboortiga aaday ugu mashquulsan yihiin hadduu ee baraali ka noqdo mar waliba waxaan isku dayi doonaa in dhalinyaradu ay noqoto midda keliya oo aan ku xisaabtami karno mustaqbalka dhiiggoodana aana lagu daadnin jidadka kala duwan ee caalamka iyo soomaaliya barnaamij kick-off ciyaaraha isboortiga
madama la soo gaar xilliyadii ugu dambeeyay ayaan rabaa in aan muftin iyo sayg ruushka aan weydiiyo sidee dhalinyarada ku nool ingiriiska ay haddan ku noolnahay sidee jidadka loogu xarin karaa siiba dhanka isboortiga bismillahi raxmaan raxiim selimo arrimahaas waxay ahayn waxyaalo badan oo muddo badan soo jiitamay oo soo jiray qof kastana waxa loo baahan yahay horta caruurtiisa inuu jiheeyo oo macnaha wax u sameeyo marka adiga canugaaga aad u samaysay timetable ee iskuulka uu ka soo baxo uu aado macnaha tuition aado saacado kale uu aado activity aad u samayso oo aad sports geyso uu soo ciyaaro isagoo daalan u yimaado uu seexana wuu nasanaaba oo daalan yahay laakiin markuu iskuulka ka yimaado albaabka hadduu ka baxo oo adiga aadan ogeyn meeluu aaday aadan ogeyn wuxuu soo sameeyey aadan ogeyn oo markuu ku yiraahdo aniga waxaan rabaa saaxiibkay wuxuu istaa kaba qurux badan oo lacag badan joogo naaga ama jaakad sidaas aada war naga tag waxba ku gadan yiraahdo canigu baxa jidku taga qolooyinka waalnay ayaa helay waxaan leeyahay dama lacag maartaydsoo waxaa loo baahan yahay marka waalidiinta marka ugu horeysa inay ilmahooda jeeyaan oo wax fiican ay u sameeyaan oo ay ka warqabaan sportiga wuxuu kamid yahay waxyaalaha looga hortago waxyaalahaas ayuu kamidyahaygalabtii markuu ka yimaado ama basket aado ama waxa aado isagoo daalno gurigiisa imaana maba awoodaba inuu meel kale aado marka waalidiinta ayay ku xirantay waalidiinta waxaan u sheegaynaa in ay ilmahooda jeeyaanskuul geeyaan qur-aanka geeyaan ay geeyaan sportiga wuxuu kamid yahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee muqaadaraadka iyo waxyaalaha la isticmaalo looga hortegi karo sayrushka aniga waxaan qabaa fikriyan eedda waxaa iskale dadka sportska la dhahayo la ammaanayo maarata oo annaga aan ka mid ka nahay sababta waxaan ku sheegaya inay eeddaas laleeyahay waxaa tusaale u noqonaysaa maalin walbeeta marka dhalinyaradii ama wax loo raadiya ama in wax loo qabto la damco maarata hadalkay ninkii sportska ahayaa hortaagan oo ururkaas ama waxaas burburintiisa u taagan waa gartaa umaleeya aniga waxaan ahay dadka ugu dadaal badnaa in sportska dhalinyaradan qurbo joogta maanta waa loo qabanaa laleeyahay dadkii ugu xooga badnaa ee maanta dad ka midna yani dowladda soomaaliya bay ka mid yihiin aan kaaga hadda oo dadkii waxaas aan ku wada aasaasnay oo sportska ah laakiin nasiib darradii ah waxay noqonaysaa ma ku sheegaa muftin oo kaleeta aniga intuu iga soo dabo wuxuu dhahaa axmanuursu hawshaas oo u wadaa waa kistaa umaleeya marka wixii waxay noqonaysaa isku qabsigeeda markay noqoto wixii wax baaba ay noqdaan horta aan kutalabaad encouragement waalidkiina waa laga rabaa waalidkana waxaa laga rabaa inuu dabagalo waa gartaa umaleeya hadalka marka mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay ma ku sheegaa arrimahan burburka iyo waxaan iyo kulli waxa keenaya ma taqaana sportska nimanka ah oo aniga aan ka midka ahay oo waaweyn waayo waxa qaribaada kulli guud ahaan ka soo biya horta hal shay maanta raba inaan idinkaga garaabo haddaad tihiin dadkii hore sportiga soomaalida runta halka shay idinkaga garaabo waxay horta cilada waa sida maadaama uu qofka hadduu dembiga qirto horta waa in aad runtii aad uga mahad celisaa dembigiina waad qirateen dhowr marna waa qirateen laakiinse aniga waxaan eedda iyadan aan saaraya waalidka soomaalida hooyada ugu horeyntii hooyada way dadaashay oo waxyaalo badan ayay qabataa subax haddaad aragtay jidadka magaalada london ama qaarada yaro hooyo soomaaliyeed ayaa busjeer riixaysa caruurta bay iskoolka geysaan maasha allah cunuga wuu korayaa wuxuu ku korayaa environment aada u wanaagsan inta uu da-yarya cilada uguna waxay ig taagan tahay anoo hooyo maalin dhaweed la sheekaysta markii wiilasha soomaaliyeed la dilay waxaa itir hooyada soomaaliyeed waxa ay aada ugu mashquulsan tahay horta diracay soo baxay diracay soo baxay ayuu tadee markaasi sanadkan ugu wanaagsan oo wax lagu iibsadaa gurigee ka gadan kartaa magaalada bambasa ama magaalada muqdisho taasi waxa ay keentay in la iloobo caruurtii aadka u da-da yara ee soomaalida lacagtii yareyd oo markaasi iyada ay shaqayso ama dowladda ay siiso waxay doontaa alahaata oo xalaashu ahayd waxa ay gelinaysaa jid aana wanaagsanayn taasi waxa ay keentay hooyada marka wiilka 13 sano uu gaaro hooyada aan ku sii jira waxaa dhici kartaa hooyada inay wadaad korta guriga ka ceyriso wadaadkii sayga ruushka uu ka mid ahaa ama muftin oo kale in hooyada ee guriga ay ku iibiso marka guriga laga ciiriy aabihii wax waliba waxaa dhacaya marka waxaa dhacaya in hooyadii markuu wiilka 13 sano uu soo gaaro uu u baahan yahay xilligii qaangaarka ahaa in uu nin rag uu noqdo laga ogaado waxyaalo badan uu yarka u baahan yahay aysan hooyada aysan ogaan karin in xaajiga uu guriga uu ka maqan yahay taasina ay keento in aabaha la geeyo meelo badan uu geeyo taasina ay meesha lagu waayo wiilkana tumoro jidka lagu dilo yaa oynaya waa hooyada aabihii baa kuu soo haray restorantiyada ugu waaweyn london ayaa dhex fadhiyaan subxaana allah ma oga wiilkiisa galaaska u dhigta ma yeernaan baa yeer eedba berent eveningka ma tagaan taasi waxa ay keentay in arrin aada aada looga gelgasho ay tahay asxaabay mar walba isku dayno
caruurta Soomaalida in aan ka ilaalino jidka qaldan ay inta badan ay waalidka inay ka mid yihiin. Hadduu ay baraali ka noqdo, arrintaasi dad baan ka samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa dhowr hooyan inaan martiqaadno dilalka Muqdisho ka socda Johara in lahaada niyaho geesi baan ahay magaaladeeda baan saxasuustay in arrimaha London ka socdana aan waxaan ka ogaano. Sayga Ruushka iyo Muftin ayaa si wanaagsan barnaamijka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa dhanka farsamada ii joogay Bocor iyo Cabdisamad oo mar walba aad ku barateen barnaamijkan inuu si qurux badan uu kusoo baxo. Anigoo Saalim Dhowr ah asxaabay, intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, horta aad ba umahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.